waxa farxad weyn noo ah maanta inaan magaalada Nairobi ku soo dhaweeyno Hamza Warfa oo sarkaal sare ee dawladda Mareykanka kamida la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ninka Soomaaliyeed ee ugu xilween maamulka Joe Biden ah oo booqasho noogu yimid iminkana wadankii hooyada Soomaaliya ka yimid hadaanahay Soomaalida Kenya maxaan leenahay dalka waa dalkaagi waxa ka leedahay soo dhawaaw een aadan kugu faraxsanahay inaan noo imaataan leenahay Soomaalida Kenya especially kuwa Gaariso anaga waxaan u hadalnaa kuwa Gaariso degan waxaan leenahay soo dhawaaw ee kuwa wajeer waa loo hadlay but on behalf of the leadership maxaan leenahay soo dhawaaw Soomaali meel ay joogto waa hal walaalkeen baa tahay dadku jecel u imaatay mar walba soo noqon insha Allah ta'ala wa ma santin رحيم وحان آدي آد إنك سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحد يا شرف أن لسوك هو بكرين إن أنا إنك سو زيارته مجال هذا نيروبي وآه حرون تجيز كأفريقا ودن أحمل سيدا حلبان معركة عدو الشيء قيب وين نلاش هذا كسو قادتي أنا وكون ولا إسلي معركة حلبان يوسف وهذا متلو iyo qaxootiga dadab refugee camp iyo tanga refugee camp labadaba ku soo noola een farxadana soo koobi karin bay tahay inaan dhamaantiin aan maanta maaragtay airport-ka aan halkan idin ku wada kulmo waxaan idin ka mahadcelinayaa xilliga qaaliga ah een soo dhaweynta aad iyo aad ka u qiimaha badan waxaan rajaynayaa maalmahan soo socda inaan xilli isku helno hadii Ilaahay raado een waana farxadana soo koobi karin maaragtay oo Ilaahay lagu shukriyo inaan fursadana isku helno aad iyo aad baad mahadsantiin